madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddida taakulaynta ee heer qaran ee dadkii ku waxyeeloobay suuqa waheen ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ballaaran oo ka socday wadamada taageera Soomaaliland, gaar ahaan kuwa ka taageera dhanka horumarka ee reer Yurub iyo weliba hay'adaha caalamiga ee UN-ta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa ugu horreyn soo dhaweeyay wafdiga isagoo uga mahadceliyay sida ay Soomaaliland uga garab istaageen tan iyo markii ay dhacday masiibadii dabka baabiyey mid ka mid ah suuqa ugu weyn geeska Afrika ee waaheen. Masiibadaasi ayaa lagu waayay dhaqaale lagu qiyaasay 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollarka Mareykanka. Xubnaha wakiilada ee ka socday wadamada Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka ayaa qaranka la wadaagay dhanbaaltaasi oo ay ka sidaan madaxda dalalkooda, waxaana ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin masiibada dalka baabiyey suuqa waheen oo uu yaalay dhaqaale aada u ballaadhan islamarkaana ay ku waxyeelowday hanti aada u ballaadhan, iyagoo caddeeyay inay shirar degdega emergency meeting oo arrintan la xidha toddobaadkan ay galayaan. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa isagoo ka wakiilay madaxweynaha qaranka iyo guud ahaanba bulshada reer Soomaaliland waxa uu xubnaha wafdiga ka guddoomay taasida iyo dareenka saaxiibtinimada leh ee u muujiyeen qaranka, isagoo uga warbixiyay baaxadda khasaaraha uu dabku geystay. Ugu dambeyntiina, xubnaha ka socday dalalka Soomaaliland ka caawiya dhinaca horumarka ayaa ballan qaaday inay warbixin buuxda oo la xidhiidha baaxadda masiibada dabka u gudbin doonaan madaxda wadamadooda, isla markaana ay gacan buuxda ka geysan doonaan dhibaatadaasi.